kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Garaash ayaa qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo maalmahan shir ugu socday magaalada Garoowe. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray shacabka Soomaaliyeed ee laga soo masaafriyay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Madaxweyne ku xigeenka Puntland oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo xubnaha u socday sidii ay wax uga ogaan lahaayeen dadkaasi shacabka ah ee hadda qaybo ka mid ah Puntland ku sugan. Mas-uuliyiintan heer agaasimo ah ayaa Puntland u yimid aqoon la xiriir iyo hanaanka maamulka dejinta iyo adeeg bixinta, waxaana shirkooda uu qayb ka yahay wax kala kororsiga iyo ka faa'iideysiga ku dhisanna nidaamka federaalka. Waa afka baydhabawga ay ku hadlayeen odayaasha, waxaa ka naqaano hadda 3-4 boqol kun miyaa baa jooga dad ka badan oo weliba 6 sano oo codaynaya hadda inoo wada codaynaya. Marka mar haddii wixii aanu ku dhaqan afka aanu ku dhaqan lahayn aanu idin ka soo baranno waa noo muhiim. Qoladaas gaar baan intaa qolyihiina kale waxyaaba badan baa loo baahan yahay inaanu idin ka baranno, at least inaanu mudaala kala maqnahay wadanka inaanu soo baranno qoladan reer Koonfur Galbeed iyo I think ay reer Hirshabeellaba aan qaabilo oo soo dhaweyno oo waa dadkaygii kuwa la midka ahay. Way fiicnaan lahayd inaad soo martaan waqti waa ya waad geyseen maasha allah waad soo marteen bayla tahay waad wareysateen waa dad naga mid ah wixii kale imanayaana diyaar baan u nahay. Saalax Cabdisalaam Maxamed Saalax Alad, magaalada Jawhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.